بسم الله الرحمن الرحيم مالي ونقصان دا وضيال صاحب يال ملك كستو أجوكتان كستو دوادا صاحب يال برنامج کا فرانقين تعالم کا واسده دي لباتن کا بشا تودبات سند کا لباكون لباتن يأفر قيبتان وحن وذاك دونا دي كي اسرائيل دا وعيدا يا کا دا بولايا امان تكا دا حسب الله وحي كجر تا هيغان وما حي صوبتو مدحوين فلادا ميربوتن اقعرو دي هادل ee dhismaha isbaahaysi laga sameeyo waddamada bariga dhexe hanjabaadda dowlada ruushka ee soo saartay ee ah in hubka nukleerka soo saaridiisa ay kordhin doonto haddii maraykanka uu noocyada kala duwan ee gantaalladiisa u geeyoy wadamada qaaradda yurub maxay isku hayaan maraykanka iyo ruushka waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa hal xeraalaha dhinaca israa'iil ku maqan ee ku saabsan godadka xoogagayska cabinta ee falastiiniyiinta ay ka qodeen magaalada khazan miyay ku guuleysan doonaan soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo adjoogtaanr muuqaalkalaaagsaaibadaada aadbaadumahadsan tahayxoogaga iskacabinta ee falastiiniyiinta maanta waxa ay weerar xoogan ay ka furiyeen dhinaca iyo qanyonis iyo bartamaha magaalada kasab howlgalladu inkastoo ay ahaayeen kuwa xoogan waxaa lagu waramayaa inay warbaahinta israail ay qiranayso in khasaare xoogan ciidankooda u maanta uu kasoo gaaray iskudhicii ka dhacay dhinaca qanyonis axadda maanta ah ayaa la dagaalamay waxaa lagu warramayaa saacado badan in dagaal foolkafool ah uu dhacayay mararka qaarkiina dagaalku u muuqanayo mid ku dhifo oo ka dhaqaaqa oo xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta ay ku bartilmaamaysanayeen fariismaha ciidamada israa'iil waxayna arrintan kaga jawaabayeen xasuuqii ugu dambeeyeyee ka dhacay qaybo badanoo magaalada khase ka mid ah iyo bartamaha magaaladaba wararku waxaa intaasay ku darayaan diyaaradaha helikobtariska ee israaiil inay ka degeen xaafada bani suxayla lagu magacaabo oo dhanka bari ee khanyonis ah halkaas oo sida la sheegay maanta cashir loogu dhigay ciidamada israa'iil sidoo kale warbaahinta israa'iil waxay qiratay in askar badan oo dhaawacyo qaba halkaasi laga daabulay lana geeyey cisbitaalla ku yaalla gudaha israa'il maadaama maanta dagaal aad u qaraar uu ka dhacay dhinaca iyo bani suxayla iyo xaafado ka mid ah khayonis

وحنا سيدا سيدا لغو شيغي قرال اي مسوليين تا حماس اي سو إسرائيلين تا ايا دينا عا قانيونيس غارهان دان كباري مالمهان ما وحي شيغين بين هول غال عصوب يادو او دادك شعبك اه امري كاس اي بحان ديگان نكلانا اي تاگان لكن ديگان كاستا او اي دادك اسوغو تاگان اسرائيل غان تالو اي كو عين عيين حقاق اسك عابنتا اي فلسينيين تا مركا وحي شيغين ماان عيدان بدان او إسرائيل أهل لغو دلي كوه كلانا لغو داوعي اي صوب بندق دونان سيدا سوء كلاك كتايب القسام حوغا قس كعبين تأي فلسطينين تأم غرب كم ملتري عدق دقاء غا حماس وحي شيغين برتماها مقالدة غزيني هولغال اي كفوليين سيدا كلانا وقويغا مقالدة غزيني هولغال اي كفوليين dhinaca bartamaha marka la ego waxay sheegeen xerada ciidamada israaeil ee nezaarim lagu magacaabo inay hoobiyaal ay ku garaaceen halkaasinaa qaar ka mid a ciidamada israaiil ay ku dileen kuwo kalena ay ku dhaawaceen waxaa kaloo ay sheegeen in dhinaca waqooyi inay howlgal ay ka fuliyeen maanta howlgalladaasi oo lagla eegtay ciidamada israaeil oo doonayay inay dhaqdhaqaaq halkaasay ka sameeyaan

inaan howlgalka fulino sidaoo kale israil waxay soo saartay aag ay ku tilmaameen goob nabdoon oo gargaarka lagu gaarsiinay dadka acabkae falatninta laakiin marwalba oo amarada noocaa kale raliyitaaysoo saaraan waxay bartilmaameysadaa goobaa dadkashacabkaykusuganyiiniyaga auduqdadaacaba adibadhaayawaaadilna xubnoka tirsan dhaqdhaaaqa amasdhinaca xisbulla markaaad eegto xisbulla maanta heegan buuxa ay ku jiraan oo waxaa lagu waramaya inay heegan ay ka galeen suuragalnimada weer dhinaca israail ka yimaada inkastoo nidaam difaacied badan oo ka hortagaya gantaalada israail aysan haysan haddana waxaa lagu waramaya inay hubkooda diyaariyeen dhammaan ay kusoo jeheeyeen dhinaca iyo xadka israiil sababto waxay ka baqanayaan in raiisul wasaare netanyahu oo talaaviib kusoo laabtay kulan la qaadanaya saraakiisha amniga uusoo saaro amar deg deg ah oo lagu duqaynayo xarumaha muhiimka ee xoogaga xizbullah

sida oo kale falanqeyaasha waxay aaminsanayeen aragtida ah in nidaam difaaceedka irondom gentaal kasoo baxsaday uu ku dhacay goobtan oo dad badan oo caruur u badan ay kubad ku ciyaaraeen taas marka waxay ka caraysiisay iraaliyiintii waxaana ay dhammaantood ku baaqayeen in xibulah jawaab la siiyo lala dagaalamo qaarkood waaywaa in arintan loogu aargudaa xubno badan oo mas-uuliyiinta xisbulla katirsan sidaadaraadee xibulla iyagao fejigan xitaa marknkala wadaga insaee ya kadabn adawaalagu waraag buukujiraamant dinaca kale qabiilka dhinaca milateri vic aldwari ayaa waxa u ka hadlay halxeraalaa horyaala sirdoonada maryr wyii halxeral waxaasirdoonadan ugu filan godadka dhulka hoostiisa ka qodan magaalada kaza

شبكة دان سيدة عارة عارضة عارا دا اسو وحران ويكا قوليسن لأيهن سردونا دي رير قلبهدكا سردونا دي رير قلبهدكا مركا ذي اكتنا دي ايو حبناها إسرائيل لما انتو دوي هدلين وحيرا دا اناقا ارنتان وحباكا ما قبان كرنو ما لا تاديقا قيب تو ساركتي دا دا كوري بلا وداق ساحي بادا دا واد ما هستان تحي سيدا لقود نيوز ار اي او كسو بحا روشكا قوبار ردو وحي روميسان

netanyahu marka la doonaya in laga hortago iiraan iyo arimaheeda israaiil waxay doonaysa arintan inay la kaashato dowladaha carabta halkaasina laga sameeyo isbahaysi lamid a midka gaashaambuurta naato oo kale waxaana la doonayaa in dowlada iiraan banaanka loo riixo iiraan iyo ruushkana way isku dhowyihiin warbixinadu waxaa intaas ku darayaan in ruushka si weyn u dhalaaceeya hadalka kasoo yareen netanyahu kaasoo ahaa in la abuuro isbahaysi barbar socda gaashaambuurta naato dimitri beskof oo ah xoghayaha warfaafinta ee xafiiska madaxtooyada ruushka wuxuu ku tilmaamay isbahaysigan inuu yahay mid hurin karaya colaado cusub oo gobolka ah waxaana su-aal uu geliya baahida loo qabo in xiligan bariga dhexe laga aasaaso isbahaysi lamid a kangaashambuurta naato ruushka marka sidaasi u hadlayo danihiisa kuma jiraan marnaba isbahaysigan in la sameeyo wargeeska kasoo baxaya gudaha dalka ruushka waxaa kaloo uu sheegay in madaxa gudiga xiriirka caalamiga ee golaha federaal ee ruushka karasin <mí> lankan lagu magacaabo oo isagana ka hadlay arrintan waxaana uu sheegay in netanyahu uu u baahan yahay inu wax ka qabto dhibaatada gudaha israa'il oo uu soo afjaro dhiigga daadanaya ee magaalada khaza iyo in xal loo helo qadiyadda falastiin markaasi kadibna ay furan tahay inuu ka shaqeeyo mashruuca isbahaysi caalami ah karasiin waxaa intaasu ku daray iyada oo aanan la xallin dhibaatada halista ee maanta jirta inay adag tahay in laga fekero maalinta beri ah sidaas daraaddeed aan ku biloawna buu yidhi inaan ka wada hadalno qadiyadda falastiin iyo xaaladda magaalada khasa dagaalkaasi sidii loo soo gabagabayn lahaana aan ka wada shaqayno gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga difaacae baarlamaanka dalka ruushka alesey graflef dhankiisa waxa uu sheegay in isbahaysigan laga dhisayo bariga dhexe qorshihiisa uu soo bilowday wakhti hore gaar ahaan markii ruushka uu dullaanka ku qaaday dalka yukrain وحان انتا سو قدر اي اي سيوين اي سكوب تاني مركي لا اساسي يادو او اسرائيل الى بدوين تباسيفيك سيدا لغا سوحيك تلمريك تضلك روشكا كاسو باحدة ان لا سماي اسبايسي غان وحو جدا دولة دا ايران وانا اراكتي ان بدن اي كو فكر ايان اسرائيلي كل يد ما يد كان معك تالا دالك روشكا وحو شاعي ان اسرائيل هدية ان اي دقال ايران inaysan dooneynin in kaligeed ay ku aata dagaalkaasi iska horimaadkana qayb ay ka noqdaan dowladaha carabta oo la doonayo inay iiraan la dagaalamaan dowladahaasi waxaa ugu horeeya sacuudiga imaaraadka carabta sidoo kale waxaa qayb ka ah ingiriiska iyo maraykanka oo qorshahan aad u taageeraya sidoo kalena doonaya in dowladaha carabta ay saaiib ay ka dhigtaan israaiil iiraanna ay iska fogeeyaan لنا عكلنا ما أنت مجال هذا الرومي ذلك تليانجا وحكفر ميا شركة للدونيو يو إن لوجا وظهر له لو الرماها إصلاح وشرف وحنا يا مسؤولين كل دوان أو كلمة تليا إلا أفر لنا وحقيب كأوزير كرماه دي بدء الدولة دا قدر أهل الرسول وسارها ذلك أسي تليها هي أدا سردون رايكنكا الدولة دا مريكنكا تليها هي سردون يتليها مصر

هذا حقاق اسكعابين تاي فلسطينيين تاوحي أن هور جيدان قرشاه نتنياهو او ان اما وحيابي هوري لوغو وحلا قبتلو حقاق اسكعابين فلسطينيين تا تنازولات بادن ايه أن وحي او قلادين سو جيدين تي مدحوينة دل كمرايكين كاچوا بايدن او اهايد ان لا وضاهد لو كلانا قاري كتنازلان دينا حماس اسرائيل اي وحكا كلن كمان تي أفرجي صوت كأ أرماه صيا لوجا حد وحنا وكلن كان وكسو بيج ميا يبا أو مالنتي لب بقول سجاشن يلي حد دجال أذاك وكسو عنا يوم مجال غزة دجال كاس أو يكون إنتين ضد بدن أو شعبة أو فلسطينيين أ أه وحل الديوان جلي يي أفر لبا تنكي ساعة للصعود عفوا كلية سد حسوق إن ديار دجال كيجستين مجال هذا غزة عرور بدن أيه العين لحذا يلح لح روح يا لديوان قليا إنا دنتان لابا قول أفرتن يا كو كلانا إنا داو افر أفري لابا تنكي ساعي لصودا في كليا كو يتوان روحو اللي اللي بوراها و أصل كود قال كل الشيء إني وعرب أو أي إسرائيل سيدا قيل عالم كيو وإذا الورباهين تودي أي بون بون ورباهين تي كلا عربته تا كما ها كلا يقبل كنا دلك فلسطين جرهن مجال هذا غزة أو شعب فلسطينيين الفلسطينيين أه سعدك استلله دباتين اليوم عفواً قبنا السنة يا نور جينا يا إنت ناوي إن شاء الله إنت دمتا الله ونحرجته وحرجينا يا مرؤون إنا دبات هذا كبح حدونا فلسطيني إنت وين كب حيان إن شاء الله تعالى أذود مع السنة الله يسلمك قال كله وداك صاحب هذا وده هنا فلان وأنا إنت مير لما تانكو كل اليوم